maanta maxaan ka hadlaynaa maanta waxaan ka hadlaynaa cabsida qofka uu dareen bandhiga cabsida magacan sura hadina bal السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لما اسحبت شرفت بدن سو دواد مركه لي كسو دواد موقال كلا اي ولكن صاحبك عثمان وسو ما انت برنامج كان وحو كسبسن هي عبسده وقفك دريمه مركه او وح سو بندغايو معناه بندغا سا اهادو ميد ستيج اه يو مسرح ان اما ها اهادو ميد كاميرا هورتيدا اه اما ها هو ميد قفكه مركه او دت هورتودا او مركاسي او كا قودبدينا وح كسو جيدينا وحي دونتا ها نقطو qofka waxa uu dareemayaa cabsi sababtoo anaga dhan waxaan ahay binaadan waxa aan anaga aan sameeyneyno siday ahmiyad noogu leeyihiin ama noogu cusub yihiin taas umbaa ku xiran tahay adii adigoo wax sameeynaayo ka hor wixii ama markii aad bilaawi rabtid aad cabsi dareento has dhihin fuliyadaata ama fuliyadaata ah ka joogin laakiin ogow in aad dad kale mid tahay aniga aan dareemaa cabsi adigana waad dareentaa sax een horta marka hore waxaan rabaa inaan idin la wadaago sababta markaasii muuqaalkan igu dhalisay inaan yaani mowduucan aan ka soo hadlo kadibna waxaan idin la wadaagi doonaa markaasii yaani ilaa iyo qodobo yar oo markaas aad uga badbaadi karto ama kaa yareyn karaan cabsida oo aad dareemi karto ama aad dareemayso marka aad wax soo bandhigayso horta kow mowduucan waxa igu dhaliyay inaan wax ka soo dhaho ama aan ka soo hadlo xalay waxaan daawanayay barnaamijka oo Muqdisho's Got Talent ana barnaamijka markaan aniga daawanayay marka waxa soo gashay gabar oo ku tartamaysay ama soo bandhigaysay hees gabadhii marka ay heesaysay marka waxa ka muuqday yani gariir aad u farabada horta waxaan daawanaynaa muqaalka in yar ka daawanaynaa dunida kablosho waqti guys korayo heli guys gatiyayo hadbadina ugure aashaqigu yaal badan kugu goon yaaba anigana kambuunkiyo igu ganay warmaha kama iigurtadayo iga jaray kasinki na iga jaray gacal iyo sokeyana uga go'ay dagtayo ilanka furiga igarow macaano ilanka furiga sida hadda aad u jeedaa muuqaalka aad ka arki kartaan ba gabadha walaashayna marka heesta markaasi ay soo bandhigaysay waxaa ku jiro naxdin aad u fara badan oo gariir ah qofkana de sida laga garan karo caadiga ahba marka uu qofka naxsan yahay oo uu wax soo bandhigayo welibana waxaasi ay u baahan yihiin ama cod oo lagu heeso ama lagu hadlo qofka maaragtay day codka sidii la rabo markaas uu ma soo baxo oo wuxuu noqonayaa codkiisa mid uu gariir ku jiro neeftiisa way badan tahay oo maaragtay day neefa codkiisa dhaxdhax galayso een xakamaynta way garteen markaas inay gabadhii aad u naxsanay laakiin waxay taas dhaheen yani heesti markay ay dhamaatay gabadhii ay dhameysatay ayay markaas ay dhaheen laakiin ana waxaan ka filayay maadaama ay garteen inay naxsantahay isla markii inay joojiyaan horta heestinta san si dhameystirin ay dhahan tartiib isdaji yani neef qaado anaga caadi aan ahayn soo fiiri tartiib noogu hees yani waadna guuleysanaysa yani hal mar inay niyadeeda ay saas ay u furaanay sababtoo ah cabsi zaaida ka muuqatay markaasna heesteeda ay sii wadato markaasi ay bilaabato aan aaminsanahay markaasi inay wax ka tari lahayd wax waliba markaasi aad sameynayso markaas ahmiyadda waxaasi ay kula leeyihiin iyo cusaabka markaasi ay kula cusub yihiin ayay ku xiran tahay horta mar walba cabsida aad cabsanayso hadduu salaa ugu qafiisan marka aad u soo qaadano adigoo wiil ah haddii daawanayo gabar marka la hadlaysid waxa laga yaabaa inaadan nixin gabar walba marka la hadlaysid laakiin qofka adiga ahmiyadda gaarka ku leh marka la hadlaysid yacni waad cabsanaysaa waad naxaysaa marka saas darteedaan u leeyahay horta cabsida waxa aad ka cabsato ama uu qofka uu ka naxo hadduu wax soo bandhigaya hadii wuxuu sameynayo ilaa uu ahaado YouTube channel qofka markaasi uu furanayo markuu soo fariisanayo qofkii uu ku cusub yahay wixii uu naxay sababtoo uu naxayna waxa tahay day wixii ahmiyadda ay u leeyihiin wuxuu rabaa inuu wax ka soo saaro aniga hadda waxaan ahaa yacni 2016-17 theater aan sameyn jiray marka intaas aan theaterka aan sameynayay marka
marka la dhaho bandhiga caadiga inta la gaarin oo diyaarintii lagu jiro bilihii diyaarinta inta lagu gudu jiro waxa dhicaysa marka in oo bandhiga marka uu soo dhawaado ay xal sameeynaa wax la yiraahdo try out oo maaragtay dadka markaasi meesha ugu soo dhaw ama dadka ee theaterka qabiis kala duwan ee ka shaqeeyo marka meesha ku soo fariisanaayaan kuwii hortooda ku sameeyneysa wixii aad diyaarisan marka nixitaanka horta taas uga bilaabanaayba marka aan naxdidna marka waa caadi wixii kugu cusub oo yaani talaabadaas hore uma aadan sameeynin okay kadib hadda try out ki marka aad la qabsatid oo caadi saddex jeer oo kale marka aad sameeyso bandhiga caadiga maalinta uu bilaabanayo oo ay tahay premierka waxaad u cabsanaysaa maxaa kaa galay laakiin yacni dee qof wuxuu isticmaalayaa trickiskiisa gaarka ah ama kuwa guud ahaan markaasi loo siman yahay si oo markaasi dee wixii aad isaga kala yareyso adiga ugu yaraan mararka qaar aadan u cabsanahay weliba sida hadda sawirkan aad ka arki kartaan waxaa igu dareed mar oo yacni habeen xilli maqrib ah oo kale maxay ahayd intaasoo dad oo aanan aqoon oo haddana oo aan ahayn soomaali oo wax walba markaasi ka fili karo adigana aad ka fili kartid hortooda wax kusoo bandhigaya laakiin haddana waad la qabsanaysaa oo marka dambe waad iskala qabsanaysaa ee caadi aad noqonaysaa hortaas yacni guud ahaan waa la wada ogsoon yahay laakiin waxaan rabaa qodobo yar yar oo qofka markaa inta uusan wax uu soo bandhigin markaasi ka saacidaayo cabsidaasi uu cabsanaya markaasi inay ka yaraato waxaan horta kasoo bilaabaynaa kow horta isdiyaarinta waxa adiga aad soo bandhigayso waa muhiim horta sida kugu macquulka ah oo kugu adag inaad usoo diyaariso oo waxaas aad aad usoo diyaariso marka aad aad u diyaarsan tahay waxaad diyaar u tahay dagaal marka aad dagaal diyaar u tahayna dee wax walba waad filaysaa waad sii ogtahay marka inaad yacni aad fayl garowdid ama dhacdid un keliya kama cabsanaysid sidaa darteed horta diyaargarowga waxa adiga aad soo samaynaysid waa number kow qodob aad u muhiim ee waayo waxa aad soo samaynayso usoo diyaargarow okay number labo marka aad dad wax usoo bandhigayso dadka wax aad usoo bandhigayso fiiri dadka fiiri horta marka aad dadka fiiriso waxaad waa ogaanaysaa in waxa ku horfadhiya markaasi aysan ahayn xayawaan libaax iyo maroodi iyo yacni xayawaan duureed inaysan ahayn dad bini'aadin ay yihiin waad ogaanaysaa oo markaasi hadday u baato maya ama haa un waxay ku dhihi karaan adiga haddii ay tahay xitaa youtube channel oo aad furatay muuqaalka ugu horreeya aad soo samaynaysaid xitaa saas dheh yacni dhinacyadaha firfiirin yacni fiiri dadka toos usoo fiiri indhahaga deeqsii and then waad ogaanaysaa yacni waxbay kaa kala yareynaysaa macnaha marka ugu horeysa indhaha aad ku qabanaysa waxaa laga yaabaa in indhaha in oo maaragtay wax lagaaga haayo oo kale ay yacni indhahaaga ay doonaan inay jeestaan laakiin isku day oo isadka inaad fiiriso dadkii adigoo fiirinaysid waxa aad usoo bandhigto kan saddexaad qosol samay oo iska raadi wax adiga aad soo bandhigayso hadday furan yihiin macnaha theatre ama wax oo la diyaarshay oo adiga xanaaq ahaan aad ku soo bandhigayso haddii ay yihiin waa la gartay laakiin marka ay yihiin wax iska furan ama inaad soo heysto ama inaad wax soo bandhigto ama inaad nafsadaada yacni introduction aad ka samaysid oo dadkii aad isbartid haddii ay tahay qosol raaci isfurfur isku day inaad isfurfurtid muhiimadaad keliya yay ahaanin goormaan bilaabaa wax aniga laygu talagalay goormaan bilaabaa yay ahaanin okay midda ugu dambeyso oo markaasi ah inta aadan meesha soo istaagina marka aan kuu sheegaya taasna waxaa aad u muhiim ah in maaragtay hal mar indhaha intaad isku qabato oo aad neef badan aad qaadato haddii aad doontiin xitaa group ahaada groupka marka aad ku socdiin xitaa gees u wada leexo waa lagu ogolyahay waa caadi gees intaa u leexatid neef badan intaa qaadatid dheh hal mar haddii aad wax dareemaysid haddana mar kale ku celi saas ku imaaw adigoo saas markaasi dagaal diyaar ugu ah maaragta adiga caadi wax walba markaasi okay ku noqonayaan marka aad iyo aad umahadsantihiin qodobadaas waxaan rajaynayaa haddii aad samayso inay markaasi wax kaa saacidi doonaan waxaana sidoo kale kugu dardaarayaa haddii ay wax jiraan oo aad rabto inaad samayso oo wixiina aad ka fikirtay ama aad isleedahay oo ku fiican tahay haddii aad ka cabsanayso ogow waxaas adiga muhiimay ku yihiin marka muhiimay ku yihiin kasoo gungaar laakiin dee waxyaabo qaqaldan in kama hadlaya waxa qofka noloshiisa horumarkiisa iyo mustaqbalkiisaba markaas uu ku dhex jiri karo oo uu ka muuqan karo oo isagana uu ku fiican yahay ka hadlaya marka dhammaantiin aad aad umahadsan tihiin inta muuqaal kale aan ku kulmayna walaalkiin saaxiibkiin cismaanoo soo idin leh nabad ahaada kafeekiga iga qoobay saa idin la hadlaya cabmi dheysin maadig bay